هوغانكا واحد استدعالك إيو جنسي يدها إي جمهورية فدرالك هاي الصوماليا أيا وحا أي أغباقين أغنى ييرين إن أي قدهان با إسي سو ديوان قليان دادك أجانب تاها أي كنول بيرهدين دالك الصوماليا نمع محمد بشير هاي نوفا فاهسو جنرال عبد الله قافو محمود تلياه وقانك واحدة سعودالك يجنسي يدها يا صوماليا وشير جرايد وقوقب تحفيزك سكاقور بحيي قابك يو سعودان هولها قرونك ديار ذها يا مقالة مقدشا يا وقباقي أجانبتو كدعي في سهد دالكو قالكو انسيد وقو داقسيا بضان اي سوسو ديوان قليان مدلبية طبان مع الموضة سيلو وقو سمي يو شرعي قدالكو جوغا دالكو شرعي قولي هاي جوغتارو قولي هاي شغوين كلا شغينا أي قابي شرعي كلا له شغوف سمالي قمنا يرتو نقف أجنبي يقرتو وما شرعي أنكم مجرتو برسا هذا ما بقى أنه تصدو لدي وطالة ما بقى أنه سيفيرنه لدك يا جاريو طيح فراها برناي لدك السمالية تسيني يبدا مقب أسا نقضي ما لوحي بحي ويريهين بشد وقدم بس أنا أدو كنترولني وأرقني محاربنا مركة إن قوان لسكيقار وحكف يعني dadka daryeelka dadka wari lagu wado inaan ogeysiino inaan qarno war sharciga dhowr qofka shalaga waa lagu siiyey laguma diidin waa lagu karaameeyey adna sharciga iyo socdaalka karaameey oo imowa wax weydiiso hadda saddex bilood aeroportka lagu baxshaa laakiin joogitaanku waa ka duwan tahay saddex bilood lagu siiyeyna waa single visa gal dalka hadda aeroportka baxdaa soo noqoto waa dhacdaa marka laakiin hadda saddex bilood dalka gudihiisa joogeyso waad ku dhameysan kartaa marka waxaan uga digaynaa saakan rabnaa inaan u sheegno sida laydin karaameeyey dalka iyo shuruuc sharciga dalka u karaameeya dadka haysatiin hadda annaga bixiyeyna dhihi mayno soo sharciyeeya haddaan muddo 12 maalmooda aad sharciga ku keeni weysaan wax ciqaaba imaa doonto qofkaas ajnabigaana xabsiga loo diri doonaa ninkii damiintay qof kastaan qof annagu qoran qof naga duma karama leh telefoonkiisan haynaa waxaan haynaa mihnadu ku shaqaysanay naqaanaa inaan doonno askar u dirna weli aan ka xishoolaynaa waxaan ogeysiinaynaa 12 cashu gudahood qof kasta qof ajnabiya oo la shaqaysanayo amba u shaqaynayo soo diiwaangeli soo weydiiso haddii sharciga ku ogol yahayna waa lagu siinaa sharciga hadduna ku ogolayna waa ninkaas waa baxaya haddii 12 maalmood ay dhaafto qofkii keeni waayo qofka la shaqaynayo ninkaas ajnabigaa eesana xabsi u gelayaa sharciga dalka lagu qaadaa adigana ganaaxaad mudaysanaysaa iyo wixii kale sharciga aad ka heshaan sidaa darteed aanu mar labaad dadkeenna sidaan marka hore u xurmaynayno waxaan ka codsanaynaa inay dalka iyo sharciga shuruucda ay dhowraan qoladan amisom ayaga warqadan u qornay united nations warqadan u qornay dad fara badan oo boqolaal gaarayo ayaa u shaqeeyo way soo bilaabeen ayaga hadda waa keeneen inaan sii hayno inaanan siinaynin la tashi dowladana la samayn doono haddii alleedno hadalkan ka soo baxay hoggaanka waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee soomaaliya ee baaqa loogu diray ajaanibta ku sugan gudaha dalka soomaaliya ayaa imaanaya xilli dhowaan dowladda britain ay uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan soomaaliya qatara ay sheegtay inay ku wajahan yihiin gudaha dalka soomaaliya awgeed nimca maxamed bashiir somali journal magaalada muqdisho